وحي حوين نعبو حيستاهي نبامها روحي هبلها نبارو كيستاهي نعصوين يروح عن إسين ناس كيهو شقيه نصب ماها روحي حوين نعبو حيستاهي نيبا ماها روحي هبلها نبارو كيستاي نعصوي يروح عن قسين نعسكي هو تقيه ناسيب كيسو نموري ويبا ناكوعي البحاي نقولي ورحو مقافي التلوم والنسخة لموهي والنسخة لموهي والنسخة لموهي بسم الله اولا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته لما والسلام يا امه الصوماليين ميل والبيت شوغان ان لله وانا اليه راجعون وحن هلكن اسكو نيمين ان تعسيد تيرايده لهيد امه الصوماليين ميل والبيت شوغان لا قيبسنو غار اهان غوبل غار اهان بوتلان غار اهان غوبل كمود غار اهان مغالده غالكعيو ان قويسكي رير الياس اي كدلت عاشيريسي وحن سي غار تعسيد iyo murugta foosha xun la qaybsanaya hooyadii dhashay caashayay hooyo oo kula dareemayna dib ka dhacaya intaas ka dib umada Soomaaliyeed meel walba joogta si baraga cuqaash culimada diinka madaxda Soomaaliyeed dhamaanteed haddii mid gobol tahay haddii mid Soomaaliyeed tahay waxaan u sheegayaa in ka dhidhiya dib ka caayisho wax walba oo gabdhaha ku dhaca matacadi walba oo gabdhaha loo geysto waxa daboola waa odayaasha hadaba aabaha Soomaaliyeed oo adigaan kula hadlayay majacishaa gabadha gurigaaga joogta in la qabso adigu dhashay majacishaa sawjadaada in lagu dabo maro waa maya hadaba caasho ogow aabba kula midaba dhalay fadlan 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 u qabo wiilkaaga caasho mari xuquuqda ay leedahay caasho lama kufsan oo kaliya wixii hore kufsi buu ahaa kufsi baa lacag ku qaadan jirteen kufsi baa lacag ku kala bedelan jirteen lacagtaas oo ahawada ku kala qaadan jirtaa xataa idin hooyada Soomaaliyeed ee gabadha dhashay idin waxba ka geysin jirin balse ahawada in ku cunin jirteen ma fahantay maanta hadaba ma taala lacagtii waxa taala naf baa maqan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa ta'ala xuquuqdiisa aan laga boodin Ilaahay wuxuu idin sheegay in gacantii gacan goysa la gooyo naftii naf goysana la gooyo caasho waa la gooyo oo waliba si fool xun loo gooyo oo indhahaadi la soo saar oo ilkahaadi la soo saar subxaanallah bal waxa xaqee ku aragtay hooyada ama aabaha wiilka caashisa oo gala guriga ku haysto ogow in gurigu kugu gubanayo ogow in adduunku kugu soo ciriirmayo dib kasta oo Soomaali ku dhacda anaga gacanteena ku keensanay xalow aad u jeedaan waxa Muqdisho olol ka dhacaya ma aha wax yaacni qarsoon waa dib ka dhacaya saqiirada loo geystay durbaba caasho wiil kamaysa soo wareegan masiibada ugu horeysa dhacda waa taa xalow u jeedaanin olol ka dhacaya xaqee buu in ka yimaaday adduunkaad ku aragteen hadaba tii aakhiro sabay قندون تا سبحان الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم ورحمة الله وبركاته معمول كاس بي سي هالوذي ندا كل وان سلام يا سلامك بعدي وحن تعسي تيران يلا لقيب سنة يا دمان ومد الصوماليد ومد الرير بتلان قبل كم مدوق فاملي جي هو يدي يا به يا ولا ليه يا يكب حضي عايشة إلى إسعادن أو أهيد قبر لبيو تمنجرة تعدي حن لغولك عي الرين كفسي أه دل جر دل لغولك عي كبا داير إلى بيو تمنجرك وحل مرسيي حنون قف بين آذنا وأدونك كمرة حنونك وقفل حما waxa lagu ciyaaray sharafteedii waxa lagu ciyaaray qofnimadeedii waxay ahayd hooyo dhali lahayd haliyay Soomaaliyeed waxay ahayd hooyo barbaarin lahayd wiil badan oo wadanka wax badan ka bedeli lahaa waxay ahayd gabar wadanka iyo adduunkaba mustaqbal kale nasiib xumo waxa sidaa u galay ma aha nin wadan shisheeye ka yimi ma aha nin gobol kale inooga yimi waa wiil Soomaaliyeed magac la wadaaga diin la wadaaga af la wadaaga hadaynu nahay ummada Soomaaliyeed waxaan nahay ummad isku midaba waxaan nahay ummad isku magaca waxaan nahay ummad wadaaga hal af hal diin adduunka markaad eegtid waxa lagu kala duwan yahay luqadaha waxa lagu kala duwan yahay diinta waxa lagu kala duwan yahay midabada laakiin Soomaali hal wax hal kasta waxay ka tahay mid waa dareemi kartaa dhibaatada ay leedahay marka uu xumaan ku geysto wiil aad wax walba wadaagteen hiil aad ka sugeysay waxaan tacsi uga dirayaa hooyadii dhashay oo xanuun gaar ah mudatay gabadhaas yar aabihii iyo walaalihii qoyskii ay ka baxday gobolka mudug oo muujiyay shucuur aad
ساعات وسرّيسا يد مانجو بالله ذكر بنتلان مامل كبنتلان أوهر يا مدحوين سعيد عبد الله الدني لا مها أمانك عقاشة علم ذا يه كرسار كوحن قعد سنينا يجا إسكدوبا علم ذا أوهر ريسو إن أي جعان لباح لك قاتان هوشاس لعضي أرنتاس أو أنا هين أرن لق لق لفير سنكرا وحن باق أدريا وحن باق أدريا أضي دقمتك أو مرول بكوتنتا مرول بأن جن دين الإسلام كمشيدة أي كقبته قبلها دبعت ذا لو جيزنا يه سنة ذا أو أي دين تنا الإسلام كوك هذا شيء كفزق أو سنة ذا يدنا دين عكاء مركب وحن قعد سنة يا أضياش دقنك إن أي أرنتاس وقب حان سدى الشرع وقبه وحن قعد سنة يا نكستو أو دمبيلة نبنك عائشة عنا جرجري كوا سرق معه ورابياش وحن قعد سنة يا إن أي علم إن أي أضي دقماتكو قرب النقن إن أي سيالا قبيل وح يقوم مقالة إن لص إن لقبتني بنكاس قيب كم ذا أما ورد ما أنتود وحن قعد سنة يا شريعة سدى أي كقبته إن لم ريو إن قب دايرنا حق هذه يدو ويد متي لكن وحن قعد سنة يا إن أي سن نقن أضي دقماتكو إن أي سن ودو حارين قبر والبا صوماليات يا قب دي أي دلين إن أي فران ودذي دبات لو جيسن لها أما لو حمين لها أما لو جردي لها أو لو جرجري لها مركا نوصل لابتو بنتلان هي صوماليا وحكي جرة تعدية أتوفر بدن أو لو جيستو قبلها صوماليات قبلها صوماليات مركا أنكها لحق أي لين دمان صومالي ويوقتهاي مركا تعدية الصومالي لو قلك عيا قبلها هذا بنتلان وليبا سيدا يقول مقالة بيش فيبر وريبدلان وحكي عيا أفر يلا بتنكيس أو كفزيا ودرامي كرتان هل بالكلية أو أنت سو كيس دعند بعتذا أي كاني كرتصنا دبضن أو سيس على وحن عدسنا يا لا مها أمانك إن أي إلى ليان أمني جو مقالين كأدن أو ذي دقماتك عن علم مدى إن أي علم مدى أك عن أرنتاز ود مهت سنتين إن الله وإن إليه راجعون ما أنتوا عن هالك أسوون معني إن تيرانيا ولا شن عاشو سليعي كفسي دلكي اللي سود دري ولا شن عاشو وحنا نهاي ولا لهت وحنا قبل الصومالية ده يسكت دير يسكت دينهن وحنا هذه هذا وحنا كبسي سليعي دلكي اللي سود دري ولا شن عاشو وحنا لي هاي هذا البنها ما بحشو كل يوم جيت كانوا هل كانوا نمي وحويان قبلها الصومالية مركل كفسدو ملك استوى الصومالية كتشوغاني وحا لكل ما تعديو ان بدن كله كلما هبا اوغو ريسو ان تعديغا اي كو هيانين ان ودا دقماتكو waxay dhahan damcaan ee gabdhaha u qareemaanin laakiin xaqooda ayay duudsiyaan gabar yar ah oo inan ah oo gaashaanti ah oo doonaysa inay mustaqbal dunida ka hesho hadana ان اي ويل سوماليات او دوتسي حقيدي او مستقبل كيدو كعياري هدانا حير لغو دمينا يو وارهن لغو حمادو وحن ليهي وليالو اذر ريالو اله بان ديكو داري يي نمانكا ان غان دقاميتكا وحن كعود سانا يا انيسان بران ارنتاس مرادة سارين او اي كردي ديان انيسان ارنتكا مرادة سارين او اي ودى يعني دين تسلام كو حيكا قبتو علم ذا وحن ليهي علموي اله بان ديكو دار شي برنامج كان سو افجرا برنامج كان حير كا سو افجرا برنامج كان قبلها حقود الوجود سياسوا أفجرة إلى هبان دقود داري برنامج كان نقصوا أفجرة مبيح كرنا قارينا نرعنا وإسكدينا وحين وكلفتنا نقول ياها يجونا حتى أنا وحبر بقضينا نكقمنا ولا شيء سوى مالي ضرت أنا بقضينا نكقمنا ولا يا ولا ما دقود دار شيء على سوا أفجرة برنامج كوف سجل ده يتعدي قبلها يرفع له جسري يقوى وين ب أرنت عايشة وحي أدرين أقوب أه لكن مركز استويد عانين مالن كاستويد عانين هبين كاستويد عانين ساعات كاستويد عدا كبسيقة يتعديقة يدلك يجر دلك لوجيست قبلها الصوماليات لكن أرنت عايشة وحي أدرين عصب هو سينا معلن وحن أدرينا سينا معبدي وحن أدرينا تأسيقارا يان أدرينا وحن أدر تيران يدان ولقب سنينا وحلنا هو مع إلهي هكا سمرسيو دمانتنا الله إنك سمرسيو وحن كعود سنينا علم ماذا بدولة بوتلان أو غور ريو سعيد عبد الله الدني مدحوينها بوتلان وحن لين هاي وإن سيدك دقو عدالة دوهر كنتاني رقي فلكا كدمي ياي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
بسم الله إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون لما أمد الصوماليات أمد المسلمين تامل كستي جوغان أمد الرهير مذوق وحنا قطع سيادني أفلك فرش حما يدلك لسوق يستلمي يركها يستقير كها يستبقى يدلان كها وكفسق يدلك أرحان درهذا أي ترشريد لسوق يستي وحان لايها إنا لله وإنا راجعون لباتة أقبوية وأن صوماليا كدعين أدون كنا كدعين ولباتة أدون كودان تابتي أن لم رغونا نغودان وحان لايها إله سبحانه وتعالى حقيق كما قرصنا دي بلا هذا كقرصان تاعي وحوي إله سبحانه وتعالى ينص وقفت نمن كاز نمن كاو حلا شيء إن هيا شعبك وحبق يرد ودي برد يقض ما ترى يص شعبك كل قد حاوم قبنا كران دولة ده وحن قعد صنعنا يوم ده صومالية دي قضية دقمتك وحن قعد صنعنا إن أرنت أنا لقى آموسين دول مجا هدي لقى وضع آموسين دتك ده حبك ما قبنا يان إله سبحانه وتعالى مد دول مجا يكلا ولا سكوا قضية هدا دول وحبل لقى قن قال كعيا يوم مد جو حي شرفت ده كسر قن كده مركي نمن كأن قضية دقمتك دي حير مستور أنا لقى دمينين oo nimanka sharciiga sidoo yahay oo een bila aadantinimada ay ka galeen qofka yarka oo miskiinka ah in loo gudo oo hooyada yarta hooyadaas gablantay oo urugada la taalay aabaha uu ee walwalaya in xaqiisa loo gudo gabadha yarta ma rajaynayaa Aisha yare xaq bay rabtaa Aisha yare cadaalad bay rabtaa hadal kaliya ma rabto ficil baa u baahan tahay Aisha yare anagoo mataleena shacabka boosaasood gaar ahaan ardayada oo gaar ahaan dumarka waxa u sheegayna ummada Soomaaliyeed hadaan gabarnahay inaanan xaq lahayn hadaan gabarnahay inaanan socon karin wa salaam aleykum waraxmatullaahi wa barakaatuh waxaan mahad leh Ilaahay halkaan soo keenay inna lillahi wa inna ilayhi raji'un waxaan aad ugu xumahay falkii foosho xumaa oo ka dhacay gobolka Midug loona geystay Caasha Ilyas aad iyo aad waxaan ugu xumahay oo aan waxaan waligaa in arkuna soo tasa kuna soo seexan ah ilma yar oo 22 jir oo saqiir ah oo rajo fiican rajaynaysa oo in adduunka guulka gaarto rajaynaysa oo mustaqbal xumo lagu riday hadana loo eersaday nafteeda yareed waxaan baaq u diraya gobolka Midug mas'uuliyiinta iyo shacabka jooga inay ka dhidhiyaan arrinkaas iskana soo qabtaan nimankaas falka foosho xun geystay inaan xaaladaas odayaal iyo waxa weeyaan reehabal iyo xeer baan lahaan jirnaa lagu dhameeyna la horkeena diinta islaamka waxay ka qabto cadaalad bay raftaa Caasho hadaan annagu ardayda jaamacadaha kala duwan ka kala yimid gobolka Bari waxaan taxsi gaar u direynaa oo tiiraan yale reerkii ay ka gooriyootay Aisha yale Caasha Ilyas Ilaahay waxaan ka bareyaa Ilaahay inuu soo qabto nimankii falka foosho xun geystay inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ayadana waxaan leeyahay waa saqiir aakhare ilaahay jinna firdowsa ugu bishaareeyo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un caasho waa dhimatay noona soo noqon meeso laakiin falka caasho la ula kacay wuxuu badbaadinayaa gabdho badan oo Soomaaliyeed oo xaaladda halis ugu jiray run ahaantii waa arin murugadeeda iyo tiiraanyadeeda leh waa arin khatarteeda leh waa arin hadii aan wax laga qaban ka sababi karta qawaacifkeeda inuu sugeyno waxaan leeyahay ummada reer Soomaaliyeed gaar ahaan ummada Puntland waxaan leeyahay falkaas noocaas oo dhacay waa in wax laga qabtaa hadii wax laga qaban waayo waa ognahay oo soo Puntland ama Soomaaliya ma jiro sharci iyo xeer kufsiga uu leeyahay u gaar ah waxa lagu dhameeyaa reer hebel weeye waxa lagu dhameeyaa wax weeyaan lacag shilimo la qaato laakiin caasho arinteedu waa ka weyn tahay taas dulmiga aan sameyn jirnay Soomaali hadaan ahay dulmiga aan isku sameynay iyo dambiga aanu kala galnay ba halka ina dhiga cid kale halka ina ma dhiganaga halka isdignay waxaan leenahay arinta caasho yaan lagu dhameeyin xeer yaan lagu dhameeyin qabiil yaan lagu dhameeyin oday laakiin lagu dhameeyo cadaaladu waxay ka qafto iyo diinta islaamku waxay ka qafto waa in kayska lagu la kaca waxaan leenahay ummada Soomaaliyeed inna lillahi wa inna ilayhi raji'un caasho waa dhimata gaar ahaan dumarka Soomaaliyeed caasho waa dhimato noo soo noqon meeso laakiin yaan lagu ilaawin caasho keeskeeda yaan lagu ilaawin dhowr maalmood mar gudoon madaxa lagu xirto caasho arinteedu waxa u baahan tahay inaan u asteyno maalinteeda caasho arinteedu waxa u baahan tahay dumarka Soomaaliyeed meel kasto jooga inay ka dhidhiyaanin aad baa u mahadsantihiin awalan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan markowaad u mahadcelinayaa adeecada SBC oo siisay fursadan qaaliga ah isla markaana aan ku muujinayno dareenkayaga daanahay gabdhaha ku nool gobolka Bari gaar ahaan magaalada Boosaaso oo ka mid ah ardayda jaamacadaha dhigta waxaan aad iyo aad uga xunnahay oo ilaa maalintii ka murugaysnayn oo aan cunto cunin oo aan yani Boosaaso annaga u tureyna abnigeeda shucuurteeda waa muujin lahayd laakiin waxaan ka fikireynaa abniga magaalada iyada waxyaabo kale ma qaadi karo marka adeecada baan u soo marinaynaa dadka inaan tacsi u diro family-gii waxaan ogeysiinaynaa inaan arintaa la qabno hadaanu nahay haweenka meel kasto aanu joogno iyo inta dareen kale Soomaalida rag iyo dumarba in arintaa ka dhidhiyaan waxaan rajaynayaa dawladda Puntland waxaan ka codsanayaa wasaaradda cadaalada in nimanka cadaalada la horkeeno aan lagu difaacin qabiil aan lagu difaacin waxyaabo kale oo Soomaalida u yaala aan la dhihin gabar nin looma dilo waxaan codsanaynaa arintaa in lagu dhameeyo sida sharciga diinta islaamka ay nafartay hadii diinta islaamka ku dhaqmi lahayn tarima maanta ma dhacdeen falalkii hore oo ka dhacay baan ogeyn Puntland markaas waxaas wax loo dulqaadan karo ma aha wax damirkayaga nasiin karo ma aha waxaan leeyahay ragga Soomaaliyeed su'aal baan qabaa maanta
رجل سوماليات أنا كلا سارين صغير وكبير سؤال وين بان قبا الدنيا سؤال وين بان قبا محاصيل عن نبضي أو سومالي نيمو أو سومالي نيمو محاسمه كل عي هوانك سيدا يهين سلسلة دان إيقالا صعو سميو وا يدا سرديو وا هو يدا سراديو وا إيدادا سكييو وا هبريرتا سميو وا تادرشين سميو وا تادرشين سهوريو وا والال مركلين وا سوجدا سميو وا قوري قبو مركلين وا سوجدا سميو وا قوري قبو صدوهنا واجرتا محاسبوركي كودعي آوي سومالي نيمو سيداني سيما هاي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وانسلام يا دمان ومدى سومالية المركز تيجوكتو وحنا بعدين على قيد صدى تحسيدا يتيراني ده مدى سومالية كتمي قارهان قبل كمودوك سيقارة وحنا تحسيدا ولا قيد صنايا قبلها سومالية او اد مودد انو فاكسكو هاد ساريني هاي او لو غدا يسي ان دقن سوماليد ميل ان كسو غلي المسقيره انت لا قبصدو الا كوفصدو الا غوغويو واخ سوماليد ميل كسو غشما سومالي ميل كسي جوقتو خير iyo dhaqan wax waxa u lahan jiray maaha kufsi adu mar dhici jiray laakiin saas wax way qofka kufsi adu geysatid inaad naftiisa u qoonsatid haddana gurigooda soo hor dhigtid oo aad reerkooda ku geysatid ku dhigtaabtid ama ku dhufortaabtid waa arin wax waaya ana hore loo arag wana arin aan la qabo gabdhaha soomaaliyeed gabar soomaaliyeed baanahay waxaan dareemayaa waxay hooyadaas dareemayso waxaan dareemayaa murugo waxaan dareemayaa waxyaalo todobaadii barnaamijtii asbuuc lagu jiray inaan nafteed isla hadlayso waxyaalo badan aan rabaa inaan wiil Soomaalida weydiyo sababta idin ku kalifaysan maxay tahay gabar walaashaa oo walaashaa guriga walaashaa soo ma joogto soo walaashaa teerka kuma soo xiliso soo xaaskaaga xaafada ma joogo soo inaad yartaa ma joogto soo yadaa sababta aad gabar walaashaa ugu tacadiyaysi miyaad sharaf lahayn miyaana gabar kula dhalan maxaa damirki Soomaaliye diinta islaamka maxaa dhinac uga maraysa miyaan dad islaam oo la inagu tiriyo boqolkiiba boqol inaan dad islaamanahay miyaana inoo ahayn maxaa tacadiga inta la gabdhaha Soomaaliyeed loogu geysanaya waxaan ka hadlayaa Soomaali dhamaantood waan la hadlayaa dawladda Soomaaliyeed baan la hadlayaa haddii arinta caasho maanta marada hoos ka gelisan ogaad anagu gabdha Soomaali ahaan Soomaali magacdu iska tirtireyna dhiga Soomaali waa iska shubeyna because Soomaali heerka ay marayso ina gabar inta la tacadiyo la dhaho reer hebel baa bustaha la huwinaya go'aan la saaraya xeer baa lagu qiimeynaya war shariicada islaamku waxay ka qabtay gabadha yarta dadkeena la soo qabto indheen hortiisa shacabka Soomaaliyeed hortiisa lagu daldalo oo lagu googoy oo shariicada islaamka yaan laga beesheeg culimada Soomaaliyeed baan la hadlaya arrimaha noocaas waad ka gaabisan maalin kastana way dhacaan ha laga hadlo arrimaha noocaas waxyaalo kale qabiila waad ka hadashaan arrimaha gabdhaha Soomaaliyeed lagu hayo ha laga hadlo maana rahiim awalan assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu runtii tacdiyadka dumarka loo geysanaya aad bay u soo xoogaysanayaan run ahaantii caasho wax lagu la kacay faldambiyeed aad u xanuun badan islaanimada ka baxsan bini'aadantinimadana ka baxsan gabar yar oo 12 jir ah in la kufsaday la jir dilay jirkeedii dhibaato loo geysay ilaa nafta laga qaadaba ilaahay baa nafta qaada run ahaantii aad baan uga xunnahay aad baan uga xunnahay arintaas waxa nagu maqaalaa in dawladda Puntland ee aad arintaas aad ugu xumaatay ee dadaal badanna ay muujinayso shacabka reer Kaalkacyood iyo dhamaan bulshada qaybaha kala duwan ay u istaageen waxa ilaahay uga baryayna inuu nimankaas ragga dambigaas geystay inuu calaamad ka muujiyo inuu ilaahay ragga dhibaatooyinka geysanaya iyo kuwa hadda ku jiraba uu naga qabto oo uu calaamad ka muujiyo lagu garto run ahaantii waxaan oran lahaa ragga dhibta geysay markay soo shacabaxaan gacanta lagu qabto xukunka saxda ah la marsiyo laamaha maanka iyo laamaha iyo cadaaladuba hawada shaqeeyeen hana u shaqeeyeen bulshada Soomaaliyeed dhamaantoodba iyo dumarkaba waxaan oran lahaa raggaasu yeesan yeelan dad difaaca dad garab u noqda dad taageera siya sababtoo ah hadii raggaas la iska daayo maanta ama sanado yar xabsiga lagu hayo waxa ku dhiranaya dhalinyaro kale oo dhibaato sameynaya dumarka tacadiyadka loo geysanayo aad bay u fara badan yihiin inta kubsi kaliya kuma koobna dil kaliya kuma koobna dumarka tacadiyad badan baa lagu hayaa laakiin Allah subxaana wa ta'ala waxa ka baryayna inuu hawshaas soo afjaro waa mahadsantiin SBC na oo mahadcelinaya Nabige nisidiri naftay, nalawada gani
وكنار الشيطان كوا لغنى جيا